kulankan ay isku yimaadeen ururka suxufiyiinta Jubaland ee JJ ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku qaadaceen shirka suxufiyiinta qaranka ee ka soconaya magaalada Muqdisho kaas oo la doonayo in lagu doorto hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta qaranka iyagoona suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo shirkaasi ku sheegay in aan loo dhameen isla mar ahaantaana ay ku tilmaameen qaar ka tirsan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo shirkaasi ka qayb galay in aysan matelaynin ururka suxufiyiinta Jubaland ee JJ waa kuwan wariyaasha Jubaland ee JJ oo dareenkooda cabiraya iyagana ka soo horjeestay shirka Muqdisho ka socda. Tusaale ahaan anaga Jubaland hadaan nahay Jubaland waxaanu helnay 8 xubnood 3 meelood xataa 4 meelood marka loo qabiyo hal meel maaha waxaan xaq u lahayn aan heli lahayn qoondada aan ka helnay ee gudugna noogu yaraan. Aniga waxaan ka mid ahaa xubnihii tagay ee Jubaland ka socday ee Muqdisho tagay haddana Kismaayo ayaan dib uga soo laabtay waayo xubnaha meesha noo joogay ma ahayn kuwa aan ku qanacsanahay ama aan xaq u leenahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay guddiga hawsha qabanqaabinaya hal booleen inaga xalaal ma dhasho. Waxaa hadda wadaan idinku waa daashay markii hore laakiin hadda saa wax u wadaan waa qalad. Dheer gacma dheere ahna agaasimaha idaacadda radio Kismaayo run ahaantii magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay kulamo ayaa ka socday taasoo looga hadlaya xaaladda saxaafadda Soomaaliya. Markii halkan ay ka baxeen wariyaashii ka socday Jubaland runtii halkaasi waxay kula kulmeen wax marnaba markii la eego aan u qalmi karin Jubaland marnana aan la aqbali karin taasoo ah qoondadii ay ka heshay Jubaland. Halkaasi marka la eego maamulka hadda galmudug oo kaleeto oo marka Jubaland baaxad ahaan loo fiiriyo aan la mid ahayn ayaa sida wararka nagu soo gaarayaan wuxuu helay in ka badan 17 wariye halka Koonfur Galbeed ay heshay 19 ilaa 24 sida haddaan xogta ku helayno. Jubaland odogtiin oo hadda maamulka ugu ballaarana dhanka nidaamka federalismka ayaa 8 xubnood oo kaliya loo qoondeeyay oo laftigooda marka la eego lagu soo kala wada waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay FBU aad ka mid tahay sida ninkan hadda Faarax AB u shaqeeya oo ka tirsan guddiga oo asagu iska qasanaya anagu aan ka wareynay. Run ahaantii annaga haddii aan nahay wariyaasha Jubaland wariyaashii meesha nooga qayb galay waa la garanayaa waa wariyaal tiradoodu aad ay u yartahay ilaa iyo 8 wariye ah. Maamulada kale marka la fiiriyo maamulada ugu yar baa waxaa ka soo qayb galay ilaa 22 saxafi ayaa kulanka uga qayb gashay. Meesha iyadaa waxaa ka muuqanaysa dhibaatada ka taagan Jubaland ee dhanka wariyaasha aad moodid in suxurka lagu hayo ama la cunaqabateynayo. Arrimahaasina waxaan aaminsanahay inay ka dambeeyaan ragga guddiga iyagoo hawshaasi gacanta ku hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal wariyaasha Jubaland oo wariyaal aan qarsoomi doonin waa wariyaal kaalintoodii wariyenimo ee weliba Soomaaliya meel mowqif ka taagan waa wariyaal doonaya in la wanaajiyo oo saxaafadda ay saxaafad wanaagsan ama urur wanaagsan oo khilaaf leh meesha uu ka soo bax raadinayo balse haddii aan lagu qasabtaan in wixii meesha ka soo baxo aanu aragno wax aan waxba ka jirin waxa weeyaan way dhici doontaa. Haddii aan wax laga bedelin qaabkay wax u socdaan inaga qoondadii meesha aan ku lahayn ma muuqato. Si wanaagsan ayay guddigu sida uu sheegay jaamac ay ku soo bilowdeen laakiinse markii hore waxaa loo bixiyey guddiga badbaadinta qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed laakiinse iminka waxaanu aragnaa inay yihiin guddiga burburinta qaranka Soomaaliyeed. Aadan Maxamed Xasan Adeer Soomaali Channel Kismaayo.